Voilà le kind of man. waxaan rabaa inaan ka hadlo niyow isafgaranwaagana haysta isafgaranwaabana haysta soo moogi meel cidla un baan isku dirarannaa hadda waa weliba meel kale maaha waa facebook wax kale iskuma laynano waddankeeni dhannaabaa facebook noqday inaad erayalo waxa weeyaan commenti iyo life iyo video iyo wax lasoo qoro un baan isaga adagnahay oo isku libaaxaynayna oon iscayaynaa dhinacna weyna laga mariyey oo alaabteenna waxba inooma hadhin war waddan inooma hadhin waddamada guurayaad arkaysaan maarata magaalooyinka guuraya la shegsheegaya maarata magaalooyin kale maaha war waa dadkeenniba lasii wataa oo guryaheenniba lasii wataa iyadayna guryahan yow wixii la odhan jiray muxuu ahaa u f o miyuu ahaa wixii la odhan jiray baashan waa u f o baa la dhahdaa ama unidentified flying object baa la dhahdaa waa wax duulaya oo la garan waayey dadkeennuna intaasun bay ku hadleen marka waxaa la yidhi waa guryo guuraya iyo masaajido masaajidada ku dareen maan ka yaabay horta anugu masaajidada ku dareen sababta laga wadaan garan waayey midda kale ma dad waaweyn baa been sheegaya iyada hadday magaalada dhan bay noo soo tashatay si naloo waalo magaalada dhan ba hadday soo tashatay oy tiray dadka facebook aan ku waallo taasna laftigooda caqliga way gelaysaa laakiin horta waxaan idiin sheegaya anugu wax weyn baa meeshan jira kol dadkii ina qixinayay ee dagaalada inaga dhex dhelinayay ee iskeen nacsiinayay kol ay soo guurayaan magaalooyinkoodii soo raranayaan oo cimiladeennii aynu afgaran weynaynu facebooka ka doorannay kol magaranaysaa lala wareegayo cimiladeennii wacnaa ee kulaylka lahaa ee roobka ahaa ee maalinkan maanta xooluhu iskaga noolaanayay inkastoo inaga sakaraadnay mar alla markuu gaalku wixiina taabtoonba wixaynu qaali noqdaaya waa dabeecaddiina taasiyay hadda waxaynaan isticmaalaynba oynaan adeegsanaynba oynaan u baahnayn unbaa mid gaalaa taabta baa la odhanaya soomaalida dhan siu dhiiggu u kici wadyaabi calaa kulli xaal niyow dhulkii horta dadkaasaa la wareegaya saan uga shakisanahay waan la kala qaybqaybiyey oo dee qaybqaybintii awal looga shakisnaayee dadku odhan jiray meelaha cadowa ina dhex jooga oo cadowa ina qaybqaybinaya la odhan jiray ama ethoobiya ina qaybqaybinaysa ama kenya ina qaybqaybinaysa ama united nationka ina qaybqaybinaya ama maraykanka ina qaybin wixii la odhan jiray de waxyaabaha berigii hore aynu odhan jirnay tuhunkii aynu geli jirnay tuhunkii wuu rumoobay oo dee awalba run buu ahaa laakiin bannaankii la soo fadhiisan hadda iminka tusaale ahaan beled xaawo waxaan uga shakiyey ma taqaanaa waxaan uga shakiyey in beri hore la iibiyey beled xaawo oo dabeedna lagu yidhi kenya beri maalin maalmaha ka mid a ayaa dee ayaad ku soo wareegi doontaayoo beeca lagu siin doonaaye ee lacagta noo soo qadin oo saa lagu qaatay dabeedna kenya waxay tiri waan sugayaa waqtigaa ii ogolaatay inaan la wareego dhulkii dabeedna kenya waqtigii waa sugi kar weyday waqtigiiba sugi kar weyday dawladdii dee ay ku kalsoonayd wixii baa wax ka sugi kar weyday way soo degdegtay markaa dhulkii bay ciidamaysa keensatay waddan dhisanna wax yagin bay dhahdeen ilaa waa waxoodii iyagaa iskale waa la siiyey dad baa siiyey marka waa waxoodii laguma murmayo beled xaawo iyagaa iskale iminka yaa siiyey dee dadkaad adigu ku kalsoonaateed walaalaha ka dhigatay baa siiyey ha odhani markaa dadkii mas-uuliyiintayd ahaa ama madaxdaydii igama mas-uulaha maanta oo mar haddii ay dee waxay iga iibinayaan igama mas-uula maya adaa marka hore doortay adaa yidhi waa dad khatara oo wan wanaagsan dabeedna marka dhulkaagii la wareejiyey ha odhani mas-uuliga maaha adaa marka hore mas-uul ka dhigtay halkaa horta taayada noogu xi taayada waa dee wax aanuma garanayo in ciidamadan dee soomaaliya ee amarka iska qaatay dee wanaaggooda unbaan qiraya oo aad baad umahadsantihin baan leeyahay dhiiggaa idiyo kacay inkastuuna aad idii kicinin oo dee aad weli un barta soo fadhidaan ood leedihiin un kenya dee annagaaba rabnaba qaar baaba soo qorqoraya taa waayahay idinkaadtaa idinkaa doortay laydima diidayo marka waxaan rabay inaan ka hadlo isafgaranwaaga ilmaada rayaalna dhex taagan
iyo dawladnimada iyo jinsiyadda aynu kala garan laana macnaha waxa seekeen qaldan siyaasadii iyo dawladnimadii iyo ismaamulkii iyo waxa seekeen qaldan soomaaliba soomaaliba taha aan kuu taliyo miyaa khaldanahay aan kuu taliyo bas haddaad soomaali tahay aan kuu taliyo carma beentay baa de waa beentay dhaha waayahay laakiinse taa waxaa ka sii daran dhallinyartii somalilan dee iminka social mediai baa idin soo gaadhaya oo awal waxaa laydinku koriyey oo somalilan baa la ku xidhxidhnayn oo maynaan ogeyn waxba oo dibadda maynaan waxba ka ogeyne sabab bayna laga ilaalinaya waxayna laga ilaalinayay dadka reer koonfurka ayaa ina soo weeraray oo ina baabiiyey especially reer xamar baa ina baabiiyey oo hooseena u samaynaayo waxaan dhahnaa dee annagu xamar dooni mayno dowladnimona maxay ku darsan mayno wax noocaas ayaa aad u heesa noocaasaynu samaynaa marka waxa weeyaan dee caqliga bini'aadamku kuma siinayaba nin aan gobolka aad leedahay wii soo weerareen nin aanu dhalanin uun ka soo jeedin ayaa ina soo weeraray oo dee ma garanaysaa dee hargeysa xabadayo dee la dhacay diyaarado haba la dhacee maba xume e laakiinse dee ninkaasi kamuu soo jeedin gobolkaa xamar la leeyahay umuna dhalanin xamar ninka siyaad bara laleeyahy xamar umuna dhalanin habad ama ka dacawoona isaga laakiin de xamar umuna dhalanin marka maxay naga dhaadhiciyo inagu salliday xamar un bay ahayd dadkiina soo weeraray ille mayna ahayne runta marka la sheega xamar mayna ahayn dee dadka xamar dega war baquushis baa lagu hayaa dadka xamar dega dad ogtiin walleeya billeeya tale been idiin sheegi maayo dadkii xamar iska lahaaye degayay baquushis baa lagu hayaaba kol xabadihii ayaan shabaab isaga celin lahayaan laga ururinayo oo laleeya xabadaha keena oo qabiilka iyaga un baa xabada haysanaya mar ciid ama ladu keeno guryaha lagu soo jabiyo mar dhulkoodii itoobiyaan iyo dad shisheeye la siiyo mar carab laga kareeyo marba waxba dadka loola imanaya war iyagii baa yaaban reer xamarku kowdhaha marka reer xamarku dhibina uma geysanin dee laba doqon baan laki wada noqonay laba doqon baan wada noqonay waa halkii halkana maan yaro furtaa balnahay dhalaaliso wallah arda way sii madoobaysa naga laxmiyo calaa kulli xaal waxa weye laba doqon baynu noqono walaala ah labada doqona walaalaha waxaan ku noqonay dee xamar iyo hargeysa waa isla meeshii un waa walaalihiun baa wada dega soo ma ahaa soomaali un baa wada dega soo ma ahaa waayahay dee nin yaroo miyi ka yimid oo meelaha ka soo lugeeyey unbaa xamar yimid wuu qasab buu ku qabsaday wuu la wareegay hargeysuun waan garaaci hargeysa waxay tiri xamar baa nacaya hadda kadib war maye ninkaas aynu qabsanno teeda kale siyaad bare waa raalli waa laga wada ahaa soo ma ogidin ilaa uu qabyaaladda bilaabay raalli waa laga wada ahaa soomaali oo dhan waa laga wadaha wallahi waqooyi ilaa bari ilaa galbeed waa laga wada jeclaa intuuna bahashan bilaabin weerarka iyo waxyaabahan sidii kale wuxuu horumarinayay uu awood u yeelayay dee soomaalida waata dee laga wada rabo soomaaliya o dhan iminka nin kasta oo soomaali dhusho madaxweyne noqda waata laga rabo xagga militariga awood u yeel awood isku filan aynu yeelanno soomaali oo dee dhulkeennaan ku dhacsan karno ku ilaashan karno tii buu horumariyay siyaad barre awood buu soomaaliya u yeelay powerful buu ka dhigay waddamada africa o dhan baa ka wada cabsan jiray baan kuri ninka nin ilaa nord kuriya looga yeedhay buu ahaa calool istaag caadiya siyaad barhaan ugu sheegayo marka waxa weeyaan dee intii dambe markii dambe uu bilaabay ma garanaysaa dee markii dambe uu dee bilaabay afweynenimada qadaadweynenimada markuu yaro faqashayey unbaa la nacay oo la yidhi uun ninku xamar buu naga soo weeraray soo maaha dee xamar aynu dadkeena u sheegno xamar baa inu soo weerartay aynu dhahno war reer somalilano dee waa maxay waa siyaasiyiin baa inaga caqli badiyey waana la siray oo waayo cidaan dembi inaga gelin baynu dembi ku sheegnay runta marka la sheego teeda kale waxaa la leeyahay xamar ama reer xamarku waxay ka soo horjeedaan horumarka somalilan qaar baa ka soo horjeeda xamar sheeganaya anaa kuu sheegi runta qaar xamar ka soo horjeeda ayaa sheeganaya inay ka soo horjeedaan reer xamarku maamulka somalilan ama horumarka somalilan ama goonistaag ayay ka soo horjeedaan qaar baa si qaldan isticmaalaya horta way jirtaa taasi qaar baa isu keendaraya oo naga dhexeeya oo afkii ku hadlaya qadaadweyne waa qadaadweyn oo qadaadweynnimada waa lagu yaqaanaaye waxaan ka hadlayaa reer xamarkan iska qadaadweyn iyaguna laftigoodu kuwii isu keendirayay bay usoo maqlayaan mar haddii ayba soo hadal qaadeen ama ay ka hadleenba somalilan wixii ka hadlaba ma somalilan baad ka hashay haa aarniyo dowlad noqon maayaan runtaa waaye aar weligood gooni u go'i maayaan runtaa way kaga dhigtan qadaadweyn laftigooda marka qadaadweyne laftigiina idinka laftigiina waa laydin waalaya qola idin waalayso idinku dhex jira oo dad dowlad noqday oo meel gooni isu taagay ila waa soomaali uuna waa walaaladiinuune dad dowlad noqday oo meel isu taagay unbaa dhakada unbaa laydin hor dhigaya kubadda waad iska qaadanaysaanun waad iska caayaysaanun waad iska caayaysaanun idinka waa anigaan idiin sheegaya anaa idin qiraya anaa somalilan u hadlaya somalilan
ما عينا رشينين أما ما عينا حسوقين حمر ما عينا حسوقين أنا سومالان والله إسكا تشوتشي كلا قد أدعيي كالرين سومالان إلا قد أدعيي إن حمر باكو رشيسي إيكو هذاقيا كادن بيقى حصارين مسكين كاي يرى الرهر جيسا كقد التون حمر باي يصور رتو حمر دون باي ري حمرو هرميسانين أيدكونا لفتقينو وايا دولي جيبا مورو عرق مقرر ميل ميل أضو حاضون تو أران كرتو أضو حاض كفي كرتو أضو قون تهدون تأد كردسان كرتو كمونا إيمانين وحو كي يميد ميل لو شاقون حمر باكو بابيسي بس أيو كي يميد مرقا إذا كنا كيبا تسكا قاضان سانو واحد ليدين بلاك ريسو مالان سينو نعيبين بلاك ريسو مالان سو مالان ماذا سينو نعيبين بلاك تاسا دايسان تصالة نقا وضع بيقتان مرقا وحويا وحد بهانتهين إلا إذا شاقو ري حمرو إذا كنا دي اسكا دول قاطة أو دي مساكين تنير يالي قوري كوح ناية اللي قو يوري اون دي أنا قو أنا قا البحناي وانا قا وحارقناي وانا قا وحبرناي وانا قا مالك ما تدد دي بدأ الله كولوني أو سومالنا كير بحسن وانا قا أرقناي دد لبابي أو سيد سومالنا لحسوقي وانا قا أرقناي دد يجيب الحسوقي أو سيد سومالنا دعووني أو سيد سومالنا مامل كيس سياد بران بابي لا سيد سومالي لا دد كيس سومالنا كيس وشي سيدو دو كلا دعووني يا أيان لكولمي تدكي تدكي با waxay leeyihiin waxay dhaaranayaan markay aan aniga waxay ku dhaaranayaan walaal anaga ma aha dadkii ku baabiyay walaal anaga ma ahayn markii aan laakiin qisadooda wareystay waxay caadatay inaan iyaga ka khaldanahayba oo iyagii uun fartaan saga fiiqiyay shaw iyaga laftigooduna ay farta ku fiiqiyeen meeshan ku fiiqiyay maamuladii Soomaaliya qaar ba ay anaga ba wana baabiyay oo qabyaalada uu noo bilaabay sidii noo kala dacwoonaa waanaga yaabay anigii dib isugu dayabay iyagii baa nin nin laga dilayo adna laga dilayo labadiinaba laba nin laydi kala dilay oo adigii aad leedahay ninka laga dilaysna adayga dilay ninkii isna uu yaaban yahay bal adan niyada gasho isna uu yaaban yahay wuxuu ku dacwoonaya warniyo anigaba dadka adiga aad dilay baa aniga baabiye dad maanta waxaan samayn kara male oo dhulkaygii bay ugu dul maamulayaan ilaa imi been ma hadda ilaa imi dhulkaygii bay ugu dul maamulayaan oo aan iska dhex deganahay oo lay cambuurinayaa oo lay caansiirinayaa oo maalin walba dee magaranaysa dhinaca waxa iga qarxinayaa shabaabkii dhinaca Itoobiyaanka iga qarxinayaa dhinaca Amazonka iga qarxinayaa dhinaca Imaaraadka baa dhawd iga saaraya dhinaca Turkiga iga qarxinayaa dhinaca Mareykanka iga qarxinayaa dhinaca Soomaaliland iga caayo soo leh dadka iga baabisay anigina Soomaaliland waxa baabiyay wii soo baabiyay imikana wii baabinayaa wali baabi iman ku jira ayuu taagan yahay ninkani waa nin xagga xamarka yimid oo xaray xamarka dhabta haya marka ree xamarkii dhabta ahaa in yar mooyaane waa lagu hoos dhumanaya dad baa dadka ku diraya dadka masaakiinta oo le waas qarxisaano sidaas la idinku yiriyo qarxa la idinku caayaya markii xanaaqaana waxa laga soo qaadaya war a ma aha warka laga soo qaadaya walaalayaalo idinma qarxino walaalayaalo qarxa nagu caayina warka lagama soo qaadaya warka way odhanaya laakiin lagama soo qaadaya warka warka laga soo qaadaya waxa weeyaan Soomaaliland Soomaalnimada way ka go'day ayaa laga soo qaadaya warkaas laga soo qaadaya Soomaaliland Soomaalnimadu way diiday Soomaaliland dowlad ma aha isku filan Soomaaliland lacagta Soomaaliya ka dhex shaqeysa Soomaaliland dowladda Soomaaliya ka dhex shaqeysa loogu sheekeynaya isla wuxuu marka uu ninkan uu wareerayo uu jaawareer qadaadweynimadii waa ku sii dartay waa ku sii darsantay wuu yaaban yahay marka walaalahan qadaadweyn waxaan leenahay dee qadaadkii dibba haddana la kala sii dhacay isagoo iska sii bararsanaa ma kora siyaad barar kaga tegey baa barar kara la idin daraya haddana waqooyi baa barar kala idin ku sii darayo bararkii idin ku caayaya marka waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu xumahay marka nimanyow runta marka la sheego isaf garan waa baan nahay marka komitiyadii naaxiyo anigu isaf garan waagiina waan la yaabaa waa idinku qoslaa mid wuxuu leeyahay walaalayaalow annaga waana la baabiyey waana la qarxiyey dadkaasana laayay reexa markaasana baabiyey oo na soo weeraray marka reexa marka uu tatana waxay leeyihiin walaalayaalow waana la soo baabiyey waana la soo qarxiyey waana la mariyey dad baana laga laayay guryahaygii waana laga saaray qaxoonti baan ku suganahay imikana waana la baabinaya dadkayga waan la baabinaya marka waa yahay xaggee sheekadu ka socotaa xaggee wax iskaga hagaagilaayo xaggee wax iskaga hagaagilaayo middada kale maxaa mustaqbal soomaali mustaqbalku ma sidana imika ma sidana mustaqbal noo ah waayo haddii aqoonsi inoo minoo meel inoo jiro dee soddon sannadood dowlad aqoonsi raadinaysay waa yaab maxaa ku dhegan dadkan waxaan ku dhegan waa maxay ee lugta haysta ila dowlad meel isu taagtay oo meel isu go'aamisay oo go'aankeeda qaadatay oo isu talinaysa lama diidi waayine maxaa ku dhegan dadkan maxaa ku dhegan waxa ku dhegan baan kuu sheegi dadkeennii Soomaaliland ku dhex noolaa ayaa waxa ku abuuran sas la yidhaahdo xamar ayaa ku abuuran marka saskaa la yidhaahdo heer buluugii laga xanaaqo heer buluugiiba laga xanaaqo ayaa la gaarsiiyey dadkeennii
Soomaaliland wallahi billahi badawnimo weyn la badawsaday caadi ba inuu loo badawso dhulkaana la galay ma nooli war wallahi ilbaxnimo ma hadii Soomaaliyana ilbaxma sheegan war weyn baabana waan jabnayniyo ninka yaran doorana wixii lagu raadmaas ka qaadana tuushku ma iska wada cararana imiga wixii lagu wuri xamar bayna soo weerartay waa beenana ma soo weerarinta xamar war dawlad daarood la yiraahdo bay saax soo weerartay horta iyo ma jarteen waliba daarood dhuma ahayn dawlad marayxaan la yiraahdo ayaa waxa weerartay ma jarteen iyo isaaq iyo habar gidir iyo abgaal iyo dadkii la baabiyay waa la mariyay dadkan marka maxaa runtu isu sheegay imika marayxaan waxba ka sheegay midiisa qori taa way dhacday waa marayxaan ba dadka baabiyay dawladdii soo aynu awood lahayn marayxaan ba intuu xukun military baan ku qabsanaya ayuu hadduu xukun military intuu wax hagaajiyay badan wax dib wax ka qalday oo qabyaalad bilaabay maxaa beedel isu sheegay maxaa qabyaaladaadu akhri nasan maxaa leedin qabiilka nooga beed qabiilka laga beedhaya qabiilkaagu hadduu khaldamo ti qabiilkaaga khaladka ku sheeg anu qabiilka kama gabado wallahi bilaah tallaahi runtu idii sheegay anu waa marayxaan dadkii dawladda soomaaliya baabiyay waayo way dhiseen uu ku hagaajiyay oo dowlad dhisan bu ka dhigay marayxaan oo dowlad adag bu ka dhigay oo laga wada cabsado dee dabadna qaxooti buna geligay maxaa beenta loo diidi maxaa la isugu duydiy xukun militari bu dhaliyay meeshii wuxuu ui qabiilkana qabiil ka fiican tuu ku duulo rusheeya xaggaad ku aragtay qabiil la iska rusheynayo bal waxaasoo dhan waxba kusoo xusan maayo waxaasoo dhan ka naga dhig sidee imika wax noogu hagaagaan ma sidanaan ku jirinaa oo sidanu maan soo haysanna isugu cuqdadaysnaanaynaa mise dee ma sidanaan ku soconnaa bal maxaa idinka go'aana dadkiina commentiyadu ilaa waddankeena cusub waa waddanka commentiyada iyo facebooke anaa imika madaxweyne kaa halkane bal baarlamaan maxaa idinka go'aana maxaynu ku tashanaa waddankeenna bal inta yar facebook yaa nalaga qaadane waddankii kale waana laga qaaday iyo bal commentiyadana nalaga adkaane bal dhinacan commentiyadan ayaa isugu hendiri doona bal yaa isugu hendiri doona yaa inoo hagaajin doona wax sidee wax noogu hagaagi doonaan sideynu walaalo ku ahaan doonaa sidee walaaltinimada iyo loo kala saari doonaa dowladnimada ilaa waatona facebook ba oo keliya imika inoo haray halkan baynu ka adagnay commentiyadan baynu ku adagnay wax kale kama adkin inaa runta laisku sheegatee maxaa been laisku sheegaya walaalayaal walaalayaal ma beeno baan isku wadnaa ilaah bay ku dheeriya ma warya beeno baan wada ilaa qiyaamaha ma dowlad baanu nahay dee dowladdu waayo waanu nahay e dowladdu waanu nahaye waayo maxaa nagu salliday uun dadkan maxay nagu salliday uun laleeyahay un xamar baynu soo weerartay uun dadkan un maxaynu ku haysanaa dadkani bal maxaynu iyagana waanu soo jeesanay iyagu waa iska khadaad weyno bal imika barbara imika la jiitay waanu qaylinay waxaanu dhi barbara maxaa loo jiitay waxaana lagu yidhi waa la kareystay oo lama jiidan oo dee bal walaal waa la kareystay oo soddon sano kadib baana loo soo celin doonaa soddon sano kadib ahaa dee bal waanu diidnay arrinkaas oo waynanu gallo oo waynanu ka doodno oo de maalinkan maanta waanu dee diidnay oo dee halaga saaro ooda annagoo inta ku jirna bay qadaad weyn balad xaa way iska dhiibtay ayar oo telefoonna iska qaadada kenyatiyow waxa weeyaan arrin yar degdegay kusoo dhacday marka waxa weeyaan waa idinla hadli doonaa walaalayaal isafgaran waaga daaya baan idin leeyahay isafgaran waaga daaya waddanka yare keliya inoo hadhaya la yidhaahdo facebookiya inoo ilaaliya walaalayaalo meel kale kama warari karna wax waynu wada dhiibnay waddankii waynu isdhiibnay waynu baaba'nay waynu dadkeenni waa loo dhacay dadkeenni waa madhay intaynu annagu isku eegna ceebaheenni intaynu annagu isku mashquulsanayn intaynu qadaad weyn iyo marqaan laanta isku cayayna intaynu lahayn xamar baana soo weerartay hargeysa dee naga go'day oo walaaltinimadii diiday inta tagala waxay ugu daran baa soomaali cusub baaba hargeysa laga bilaabay yanio isaaqow dee waa maxay marba waxay qadaad weyn idi ku caayso bad kolba rumaynaysaan idinkuna idi naga daaya deniyo imikana waa soomaaliga usoo dhigateen soo ma ogid hadda waxay qaadatay kun sannadood si dadka soomaaliga si far marka far cusub loo qorayo kun sannadood bay qaadatay soo ma ogid marka kun sannadood inay jirin ma ogine takala dee dad aan luuqad lahayn la qoro oon lahaynba weli unbaa luuqad cusub loo samayn karaa mar haddii luuqad loo sameeyo luuqadda loo bedeli karo soo ma ogid saas way dhacday bal iska wata hawsheenno inoo wada oo bal aniguna iga soo gaarsiiyay yaana de maan cilaa gidaar yaana qudhaclay arkine luuqadda isoo gargaarsiiyo bal luuqa isoo gargeliya ama barbara marka waxa weeyaan mawda waxaasoo xinayuuna naga kala iman xinka yuuna meel xun nagaashiini bal imika saynu ula xintamayno dhexdeenna saynu isula xintamayno haddaynu shisheeyaha ula xintami lahayn soo ma ogid hadda adduu dhanbaynu qabsan lahayn soo ma ogidin wallaahi wabilahi watallahi beenidii sheegi maayo xataa haddaynu dacaayada yare facebook aanu iska dacaydeynno haddaynu kenyatigo keliya dacaydeynno kenyatigu wallahi hataa nairobi nooga qixlaa dacaya daraaddeed nairobi nooga yaacilaha runta makala sheega weeyaan marka awooddeenna afka ayay etoobiya ka yaabtay berigii sabankii soo ma ogidin qorigooda iyo xabadooda wax nagaga daran bay etoobiya tiray afkooda nagaga daran bay tiray marka afkeennu dee afkeenni baa innagii laysu keengeliyey wallaahi caadi runta laysugu sheego afka innaga laysu keengeliyey innagaa afka laysu keengeliyey oo layskeen suray waayo waxa la ogayay inaynu afar isaga adag nahay oynu afun dee awood ku leenahay ba la ogyahay in madan rayaalow marka waxa weeyaan sidan iyana ku sii wadine dee bal aynu go'aan degdega keenno baarlamaan degdega ha la abuuro
facebook ay soo wada galiya luuq ay ugu soo wada dira baarlamaan degdeg aan la sameynayaa facebook laga sameynayaa dawladda facebook ee cusub ay curatay ay hadda inoo dhalatay baa degdeg loogu abuuraya madaxtooyo ra'iisul wasaaro wasiiro baarlamaan intaba waa inaan adag degdeg loo magacaabo si aan looga hor sheeganin balad xawatan laga sheegtay muqdisho dhawaan loo soo socda hargeysa waa taas oo waa lala soo wareegi rabaa diyaaradaas ka dib socda iyo balaayooyin adduun marka waxa weeyaan waddan kale oo kaliya inoo haray walaalayaalo waddan kale oo kaliya inaan ku kala tegin yaynaan afkeenu uun yanaa isku baabiin waayo ciddii aynu cayna way baaba'aysaa waa gantaal afkeenu innagu markaad sheeyahan kula jeedsanno yaynaa innagu iskula sheesaysan facebookgana dee yaynaa innagu iska dhex bilaabin mar haddii waddankeenna iska soo saarnay oon soo barbixinay dee bal kan uun yaynaa iska saarin walaalayaalo kan uun yaynaa iska saarin kan uun balaynu ku walaalowno meel uun balaynu ku walaalowno ma marka naartana lagu aroriyeynu walaalowbina waa yaabe marka dambe waynu walaalowbiya walaalayaalo jannada aynu ku walaalowno oo ifkan wanaagsan ee raaxada aynu ku walaalowno afka hore daawo haye haye waxa weeyaan arrin yar baa isoo dhacday qof agan marka waan baxayaa insha allahu waxaan hadal leeyahay facebook goon inoo ilaaliyo walaalayaal facebook in awood ku leenahay aad iyo aad dad mahadsantii walaaladaya qadaad weyn iyo maqaalaan kusoo dhawaada maadan leeyahay dowladda cusub ee curatay ii soo hambalyeeya waxaan u sharaxanay madaxweynaha facebook cusub alfacebookiya aad codkiina hadda waa idin ka rabaa walaalayaal wax qabad badanna waan dhalin doonaa insha allahu salmada ku walaalin lahaa marka aniga halaga codaya baan leeyahay degmooyin badan baan idin magacaabi doonaa qabaailadiina oo dhan saad u dhan tihiin marka waxa weeyaan dee sula socono walaalayaal waanan idin salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa yarad leeyahay islaalaya caydana iska daaya facebooka cayd waa iska caadi lakiin aan ka xanaaqina yuuna salka ku qarxi qadaad weyn yuuna qadaad ku qarxi marqaalaana imikaanan dahay kusoo har marqaamino qadaad weyn baa lacag kusoo saahay odhan jinsiyadda iyo siyaasadda kala barteed ugna jinsiyadda iyo siyaasadda hala kala barta labada hala kala saaro